sagana intaas ay wax weeye kaga gamaysan anana aan kaga gudoonay baahida wax weeye biyuuna day bedel wanaag taali yahay haday bariga hargeysa taali yahay haday Soomaaliland oo meel kasta ay taalo waxaanu kula talinaynaa hukoomada iyo wax weeye wasaaradda biyaha inay wax weeye dadkaas biyo helaan xil baan naga saaran anaga inaan waayo u dhaaranay waxaana lagu dhaariyay inaan bulshada reer Soomaaliland sinaan iyo cadaalad ugu adeegno intaan xil ka hayno sidaa awoodeed horta sidaa uu minka u dhigay waxa weeye uu yiri siyaasigu waxa weeye inaanu dafirin wuxuu yiraahday waa inuu waxa weeye saxaa lana saxaa aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay faalgelinta iyo xaalmarinta uu deegaanka u jeediyeyna aad iyo aad baan uga gudoomeynaa inta hadda ka gudbo waxaanu xildhibaano qaran waxaana loo dhaariyay lug haya ilaa iyo laasqora inta u dhaxaysa Soomaaliland dadka Soomaaliland meel kastuu ku nool yahay inaanu ka wada shaqeyno baahiyihiisa aasaasiga inaanu ka wada shaqeyno horumarintiisa inaana waxa weeye deegaanaysi iyo waxa weeye meel gaara cidina aanan ka shaqeyn ayaa waxa weeye nagu waajib ah run ahaantii bariga Hargeysa iyo Soomaaliland dhammaanteedba meel kasta oo waxa weeye ay ku nool yihiin bulshada reer Soomaaliland inay biyo helaan ayaan waxa weeye jecelahay una soo jeedinaynaa xukuumadda aan leenahay waxa weeye wayna biyo helaan riiga caynaba muddo 100 sanadood ka badan ayay sugeysay caynaba inay riig biyo macaan hesho biyaheedu waa qaraad cidina macaabi karto 120 kilomitir ama 130 kilomitir baa looga dhaamiyaa maanta haddii ay waxa weeye ku guuleysatay xukuumadda iminka joogta oo aanu aad iyo aad ugaga mahadcelinayno iyo wasiirka oo isaguna waxa weeye dayle wasaaraddu horeba waa u jireenay waa wasiirku horeeyay meesha waxa weeye riigeeyay isna aad baan ugu hambalyeynaynaa dhammaana sidaan anigu xildhibaan qaran u ahay ilaa iyo lug haya iyo laasqoray inta u dhaxaysa bulshada reer Soomaaliland ku nool ayuu wasiirkuna wasiir ugu yahay dhammaanba bulshada reer Soomaaliland meel kastoo baahi ka taagan tahayna waxay la mid tahay caynaba meel kastoo biyo la'aani ka jirtaa waxay la mid tahay caynaba